beeyadan iyo deegaankani waa mid qani ku ah Uganda, balse midkan yar isagu wali uma banbixin. Waxaana la joogaa waqtigu duuli lahaa maadaama ay dhala kala dhasheen. Qoyskan ay ku soo biireen qaar isaga ka yaryari, lana quudin doono. Gorgorku waa xayawaanada cajiibka marka uu dhal cusub dhalo, tii hore ayuu qoyska ka saaraya. Waxaan u doonayaa inay iskeed u ugaarsato una madax banaanaato. Waxaa laga qaadayaa bakaylaha, waxaana la doonayaa in dhalaha yaray haatan dhashay la siiyo. Weli waxa uu isku dhajinayaa oo laga qaadi kari laayahay ugaadhii loogu talagalay ku yaryar, waxaana la doonayaa inuu isagu haatan madax banaanaado. Mar labaad ayuu soo weeraray abihii. Mar kale waxaa difaacday hooyadii. Waqtiga ugu badanna waxaa la siinayaa dhalaha yaryar ee haatan dhashay. Tamartiisu ma yara, waxaanu baalashiisa tijaabinayaa waqti badan. Waxaana la joogaa waqtigu baalashiisa ku ciilbixi lahaa isla mar ahaantaasina duuli lahaa. Waxaa la quudinayaa dhalaha yaryar markooda ugu horreysay. Galaarkuna waxa uu ka mid yahay xayawaanada hilibka cuna. Caqabada ugu weyn waxaa ku noqday aabihii. Waxaanu guud ahaan badiiday in isaga la quudiyo, waxaana priority-ga koowaad iska leh dhalaha yaryar ee haatan dhashay. Waxaanu u duulay si lama filaan ah markii ugu horreysay abid. Guud ahaan qoyska waxay u tahay farxad weyn. Waxa uu ka baxay xayndaabkii, waxaanu ogsoon yahay inuu baalashiisu wax badan u qaban karaan maanta kuna ugaarsan karo. Wax badan baa ka dhiman, waxaanu u baahan yahay inuu barto habka in badan hawada sare loogu jiri karo iyadoon isla markaba lagu soo laabanahayn buulka ama geedka, isla mar ahaantaasina ugaarsigu ugu dheer yahay. Kuwatele iyo Abuyeni waxay kaga mashquuleen dhalaha yaryar, waxaana haatan u dilaacayaa beedkii labaad iyadoo labada beed ay kala hor dilaaceen muddo saddex isha. Maalintii saddexaad iyadoo beedkii labaad dilaacayo, haddana hooyadii iyo aabihii waxay indhaha ku hayaan midkan yar ee tababaranaya. Mar kale Kuwatele oo ah aabihii ayaa soo weeraray. Kani waa aabihii oo lagu magacaabo Kuwatele, waana waajib saaran inuu baro habka ugaarsiga, duulista iyo weliba cunista. Waxaa mar kale soo wataay oo ku soo noqday inuu tababar adag siiyo. Aabihii oo lagu magacaabo Kuwatele waxa uu doonayaa inuu siiyo tababar dadiisa ka weyn, isla mar ahaantaasina ka yar uu isku dayo inuu isbadbaadiyo, isla mar ahaantaasina aanu quusin. Waxaana dhulka hoose ku sugaya balena wuxuun ka soo dhacaan gudoodanaha. Intaa kadib hooyadii ayaa ka timid dhalihii kale, waxaana u soo banbaxday inay ka difaacdo culayska intaa leeg oo aabihii saarayo midka yar ee galaadhka. Adkaysi badan uma laha cadceeda iyo qabowga toona. Jufanayl waxa uu hehaabaya hawada sare, waxaanu kalsooni buuxa ku qabaa maanta baalashiisa. Abiyoon iyo Kuwatela waqti badan ayay la soo qaateen midkan yar ee lagu magacaabo Jufanayl. Waxaanu buulkooda ku soo qaatay waqtiyo badan oo adag, isla mar ahaantaasina waxay siiyeen tababar adag. Welina waxa uu ku jiraa gacantooda. Tababarkani waxa uu socon doonaa ilaa muddo saddex bilood. Jufanayl waa midka yara qoyskii. Weli tababarku waa uu socdaa, waxaana la isku dayaa in la gaarsiiyo heer oo khibradiisa ku ugaarsan karo, isla mar ahaantaasina uu ku ciilbixi karo. Guduudanuhu wuxuu raadinayaa fursad, ugu dambeyntiina shil ayaa dhacay.
ما ضيعوا وقت جيسة. بل سامتك يا رهالوح أيانو أغين ولي وأنا خطرتك حيران إيديقان كاني كجرتا كواتيلا واو كور قبا خطرت إيديقان كاني إسلام رهان تاسيني وحن داه كوهي يميد خير وحانو بالاشيسة كل من عندنا قدو دينا هادي وسكو ضيعو هو يدينا وحي كون نقطة كويرير ويكاد دي ساعد عيدة حوغا هارا نقصة مانيسا شوف النايل ما انت وحو قاتي تابر في عن وحانو كون نقضي عالم ككلية ايه وقران ايو وواه بورتا فكتي دا كدب لبا كيلومتر او دولي وحو كود دي ميل عصب او بورتا كمدا مركز تاو انو يساقو وقارسان كرين وحاو نقولي هاي نساق او لو قارسدو مركز تاو والد انتي دفاعيانا waxa uu nugu leeyahay in isaga laftiisa lagu gaarsado waqalabni maadaadna waxay san ka dhigtay godka waa mid laba oo kamida shimbiraha afrika qaniga ku tahay waana waqtiga waagu u bariyo gududana shimbiruhu waxay isaga digayaan khatarta mid kan laba wuxuu dareemay khatarta isagoon garanay geesa ay ka iman doonto هبين كاسي واو قد بي وارو ريو هوري حيوان كستانا وحوك الله يا جيس وحيكو سوغان تهبول كيدا وحان اللقى بسنسا فرحادا ميدكا كلا ايد اللاعي ايه قلار خيارا بيت كان يلو واحد اللاعي حالا انتي لقو قد جري أبي يوين إنه واحد سينا ساعة وانتدي سيوهري أبد تلا أستا بيت كيرا إلا بعض واحد كسو بيغان تحلي جارار كودا يكتران واحد أرو سوهيك سلام رهان تحسين حيوان ندو إسا سارانا يان تلا أستا لاشا ير إلا بعضي kuwaatee la waxa uga dhagan tahay inay hawsha ku sii kordhayso isla mar ahaantaasina waqti badan ku qaata buuraha dushooda isagoo uga raadinaya waxa uu iskaga gamay dhagaxaanta dushooda isagoo ka warqabin khatarta ku xeeran isla mar ahaantaasina aan ogeyn gududanaha meel hoose ayuu wax ka arkay waxa uu meel hoose ka arkay baalka loo yaqaan diganinka waanu soo qabtay waxaan u kula leexday midkii hore lagu magacaabi jiray jufanaay kaas oo ilaa 2 km u jira wali waa uu yar yahay tanina waxay noo cadeynaysaa in kuwaatele iyo abuyene ay doonayaan inay midkan yar ka fogaayaan dhalaha isla mar ahaantaasina ay quudiyaan inta uu ka weynaanayo ilaa 3 bilood oo dambana la sii quudin doono haddii aan dib ugu noqono buulka dhaluhu joogeen halkaa lafteeda waxa ka jirta barwaaqo waxaana quudinaysa hooyadood dhalihii yaryara run ahaantii abiyeen iyo kuwaatele way ka duwayeen galadhada kale ee la midka waxaanay kala qariyeen dhalahooda haddii kale midka roon ayaa dilaya walaalihii sariir ee haatan u dilaacay abiyeen iyo kuwaatele run ahaantii way ka duwayeen galadhada kale waxaan ay kaga duwayeen kala fogaanta ay kala fogaayeen dhalahooda isla mar ahaantaasina mid ka weynisayna u waxyeeleen kuwa yar ka fogaayeen
juvenile walaa uu da yar yahay oo 3 bilood qura jiro haddana waa mid maskax badan waxaanu ku eelinayaa casharadii qabashada oo gaarsiga Abu Yeni oo ah hooyada waxay balasheeda kaga hareeraysaa dhalaha yar cadaalada kulaylka badan saxaraha kalahaari oo kabaab ay ku hayaa ugeed meesha mararka qaar waa meel kulul Kuwatele waxa uu doonayaa inuu cabaar yar nasto isaga dhana feejignaanka qaba waxa uu doonayaa inuu cabaar yar qabsado balse waa adag tahay inuu duulo haddii baalashu ka qoyaan shimbir size kan leh